haddaad waa barisata adoo sooman maalin hadday isugu kaa kulmaan soon iyo miskiin aad quudiso iyo janaase aad raacdo, haddaad kulmisato soon iyo janaase aad raacday iyo miskiin aad quudisay iyo qof buko aad soo booqatay, afartaa camal haddaad maalin kulmiso, nebigu wuxuu leeyahay qof kuma kulanto ilaa maalinta qiyaame waxaa lagu yidhaahdaa jannada albaabadeeda kaa doonto ka gal.